Habeenkiidaan waan hurdi waaye oo waan soo jeedaa, hadalkaagii maana weli mayloobino, maskaxdayda ayuu ku jiraa. Adiga qalbigayga qabsaday oo noloshay baray markii hore, laakiin waadiga tagtay anigoon ogayno idlooy diiqtay. Qolka dhexdiisa ayaan keligay fadhiyaa, sawirkaaga eegayaa. Sahaduhu waxay u soqtaan si gaabisa oo xanuun badan leh. Ma rumaysan karo inaan maanta nahay laba qof oo iswaayay. Sidee ku dhaqday injeelkii weynaa sidan ku dambeeyo? Maxaad u khiyaantay jaylkii runta ahaaye aan ku hayay? Maxaad u jebisay qalbi ku furnaa oo adiga kugu kalsoonaa? Ilmo ayaan ku bayaa xusuustaada dartood ayaan u ooyayaa. Adiga i baray jeel, adiga i baray xanuunaan dhammaanay. Maxaad u dumisay ballantii aan wada dhisanay waagaas? Maxaad u quwaysay dareenkii aan kugu aaminay sakhibay? Ballanqaadyo badan baad tidhi oo aad afkaaga ka sheegtay, inaad i jeceshahay maalin walba oo aad garabkayla taagnaanayso. Laakiin waxay noqotay been iyo dhalanteedaan jirin, qof kale ayaad dooratay adigoo og inaan anigu ku sugayo. Wadadu way dheer tahay markii aanan adiga kula socon, dunidu way madowdahay markii aanan codkaaga maqlay. Noloshu midab ma laha haddii aysan jirin kalgacal runaa. Waxaad iga tagtay adigoo garanaya inta aan ku turaayay. Maxaad ii khiyaantay jeelkii runta ahaaye aan ku hayay? Maxaad u jebisay qalbi ku furnaa oo adiga kugu kalsoonaa? Ilmo ayaan ku bayaa xusuustaada dartood ayaan u ooyayaa. Adiga i baray jeel, adiga i baray xanuunaan dhammaanayn. Hadda waan baranayaa inaan tartiibu ilaawo noloshaadii, inkastoo qalbigaygu wali kugu raadinayo riyooyinka. Waqtiga ayaa daawo ah sida dadku ay had iyo jeer yidhaahdaan, laakiin xanuunka wali wuu i hayaa oo gudahayga ayuu ku dhex jiraa. Ma jiro qof buuhin kara booska aad ka tagtay ee madow. Haddii aad maalin soo laabato oo aad albaabkayga timaado, waxaad heli doontaa qalbi daalay oo aan mar kale aaminayn. Jeelkii hore wuu dhintay oo xabaal buu galay saaxiib, laakiin xusuustiisu weligeed way jirtaa. Dhiigayga ayay ku jirtaa.